muddooyinkii u dambeeyey dunidu waxay si xoog looga hadlaysay saamaynta taban ee isbeddelka cimiladu ku yeeshay deegaanka. haddaba dalkeenna iyo sida uu u saameeyey isbeddelka cimilada adduunku waxaynu ka garan karnaa abaaraha, duufaanada iyo daadadkii soo noqnoqday sannadihii u dambeeyey. deegaanka oo aan la ilaalinin isla markaana aan laga hortagin wax kasta oo wax u dhimaya waxaa ka yimaada xaaluf, nabaad guur iyo abaaro waxyeeleeya dadka, duunyada, ugaadha iyo noolaha intaba. qiiqa mishiinada oo isaguna wasakheeya dhinaca hawada. dhinaca kalena deegaanka haddii la ilaaliyo lagana dhowro waxyeelada iyo halista waxau noqdaa mid fayow oo dad iyo duunyaba faa'iido weyn u leh oo laga manaafacadsado bilic iyo quruxna yeesha. sanadku markuu ahaa 2000 dunidu waxay isla qaadatay 17 yool oo loo bixiyey yoolasha joogtada ah ee horumarka dunida, taasi oo qodobkeeda 7 oo ahaa sidii ay dunidu u heli lahayd tamar jaban oo nadiifa si looga badbaado amaba looga hortago dhibaatada uu deegaanka ku hayo isbeddelka cimilada adduunku. markaynu ka hadlayno arrimaha deegaanka cagaaraynta cagaar looma jeedo geedku looma jeedo, laakiin se wax kasta oo ma garanaysaa tamar kasta oo la saaxiiba deegaanka ayaa la odhan karaa ma garanaysaa green technology ama green economy. Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dalkeena ee ka ganacsada tiknoolajiyadda, taasi oo u baahan tamar joogto ah, tamartaasi oo ay ka dhalin jireen shidaalka. waxaanu weydiinay maamulka shirkadda Telesom qorshahooda ku wajahan ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga isbeddelka cimilada adduunka. Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn waddanka ee ka ganacsada isgaarsiinta tiknoolajiyadda. isgaarsiinta tiknoolajiyaduna waxay u baahan tahay inay isticmaasho tamar ama koronto aad u xoog badan iyadoo lagu isticmaalayo sistemyada iyo meelaha kale ee isku xidhka ee magaalooyinka intaba. duniduna waxay in badan dhiirigelisay in la helo oo la badbaadiyo deegaan nabad qaba. 2000 markii ay dunidu shiraysay waxay ku heshiisay 17 qodob oo loo bixiyey yoolasha horumarka waara oo dunidu ugu tala gashay in 2030 bal dhaqaalaha dunidu halka uu noqonayo dunida horumarkeedu nooc uu noqonayo la sawiro. qodobka 7 ama goolka 7 ama hadafka 7 la lahaa wuxuu ahaa in dunidu hesho tamar nadiif ah oo jaban oo ay awoodi karaan dadku inay isticmaalaan isla markaana aan deegaanka waxba yeelin. Telesom iyadoo rabta inay la jaan qaado oo go'aanka ama goolka dunidu gaadhay si ay ula jaan qaado waxay go'aansatay inay badbaadiso deegaanka ayna noqoto shirkad saaxiib la deegaanka iyo badbaadadiisaba. sida awgeed tallaabadii aanu qaadnay oo tallaabadii ugu horeysay aan ahayn waxay noqotay inaanu dhammaanba xarumahayagii ku yaalay magaaladooyinka dibaddeeda aanu u bedelno tamarta cadceedda ama solar oonu ka joojino mishiinadii iyo waxyaalihii kale korontada ka dhalin jirnay si aanu u badbaadino deegaanka oo uga badbaado dhibkii ay ku hayeen saliidda iyo shidaalka iyo waxyaalaha ay mishiinadu dhaliyaan. taasi waxay keentay markaa deegaankii inuu badbaado ka baxsanaa magaalooyinka 100% waxaan u bedelay cadceedda ama tamarta cadceedda laga dhaliyo solarka. dhinaca kale waxaanu la kulannay khabiir ku takhasusay deegaanka iyo ilaalintiisa. mid ka mida yoolalka horumarka waara waxaa la yidhaahdo sustainable development goals ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa waxa weeye waa yoolka 7 wuxuu sheegayaa in la higsado tamar la awoodi karo oo markaa ma garanaysaa ah mid taa dib loo cusboonaysiin karo. marka waxaa runtii farxad weyna ama ma garanaysaa wax lagu diirsada ah in shirkadda Telesom oo hormoodka ah xagga isgaarsiinta runtii inay ku tallaabsatay inay barnaamijyadeeda xagga tamarta inay cagaarayso oo markaa ma garanaysaa tamaraha dib loo adeegsan karo inay soo kordhiso. tusaale ahaan taawarada isgaarsiinta ee magaalooyinka ka baxsan oo markii hore isticmaali jiray ama adeegsan jiray mishiino ama dabdhaliyayaal ku shaqeeya diesel dhammaantood 100% waxay u wareejisay inay noqdaan tamarta cadceedda in la adeegsado solar noqdaan oo markaa laga wareego dieselkii.
si la mida boqolkiiba 30 taawarada magaalooyinka gudahooda waxay sidaas leeg u bedeshay solar. intaasi kadib waxaanu booqanay degmooyinka iyo gobolada Somaliland xarumaha ay ku leedahay Telesom si aan u xaqiijino isbedelka ay ku sameeyeen. Telesom waxaan ugu hambalyeeynaa markan ay noo keentay solarada siiba marka aan mobilada ka dabaysanayno oo kale dib bay nagu ahaan jirtay marba waa la baqtin jiray wuu baqtiisay jiinkii ama sidaas ayay noqon jirtay imika si fiican ayaan u helnaa mobilkeed mar walba ka dabaysanaysid helaysid. haddaba wasiirka deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare siday u aragtaa talaabada isticmaalka tamarta qorraxda ee ay Telesom ku dhaqaaqday. waxay u soo kordhiyeen ay ku soo kordhiyeen shirkadda Telesom ku soo kordhiyeen aad anagu hadaan wasaaradda nahayna ugu mahad celinayna kuna baaqayna inay isgaarsiimaha kalena ay isticmaalaan iyo warshadaha iyo cid allaaliye cidii mashiinada waaweyn isticmaalaysaaba inay isticmaasho solarka qiiq ma leh 24 saacadood uu shaqeynaya oo mararka qaarkood mashiinkaaba kululaanayay kulaanmaya halkaas maalinta cadceedu soo baxday wajisinaga aad markaad eegto sanadkii oo dhan baad cadceedu waynu helaa ma sha Allah tabarakallah sanadkii oo dhan waynu helaa haddaba cadceeda aynu sanadkii oo dhan helayno sida uga faa'iideystaan waxay tahay cadceedii oo batariyadu u buuxinaysa batariyadiina markay u buuxsamaan 24 saacadood u shaqeynaya ma laha sanqadh guux ma leh saliid laga daadinayana ma leh pollution ay ku sii daynayaan hawada ama qiiq ay ku sii daynayaan ma leh bal markaa inta ay isu miisaanto waxaad arkaysaa khasaarihii ku imanaya dhinaca deegaanka siday u yaraatay ama loo minimize gareeyay ayaad arkaysaa marka waxaan oran lahaa anigu waxa weeye tusaale lagu daydo weeye runtii waa wax tusaale lagu daydo anaguna ilaahay baa mahadle aad baan ugu mahad celinaynaa. marka waxa weeye markii diesel la isticmaalayay iyo markan dambe solarka la isticmaalayay iyadoo aynu ogsoonahay halkii litir ee diesel inuu samayn karo ilaa 3 kiilo oo ah kaarboonkaas oo markaa hawada u baxaya oo diqu sameynaya markaas inay ka wareegaan maxaan ku dhahdaa mashiinada dabdhaliyaashaas dieselka dabeedna u wareegaan solarka waxay safe gareeyeen oo ay magaranaysaa ay yareeyeen shidaal qiyaastii 1,111,118 oo magaranaysaa liter oo marka loo bedelo kaarboonkay abuuri lahaayeen uu abuuri lahaa magaranaysaa intaasoo liter uu abuuri lahaa waxay noqonayaan 3,555,540 kiilo oo kaarboona oo markaa hawada ku bixi lahaa inagoo ogsoon guud ahaan beryahan dambe in aad iyo aad looga hadlo magaranaysaa maaragtay adduunyadan sii kululaanaysa cimiladan isbedelaysa marka runtii waxaan oran karnaa door wax ku ool ah ayay ka qaateen iyada oo magaranaysaa maaragtay guud ahaan dikhowgaas magaranaysaa hawada galaya inuu ka qayb qaadanayo in arlada kululaato cimilada isbedesho maxaan ku dhahdaa kuleylkii uu kordho xaaladahan cimile ee magaranaysaa maaragtay kala duwanee ama abaaro daba dheeraada ama duufaano waxyaabahaas oo dhan iyo even inay magaranaysaa ay saameyn ku yaraan caafimaadkii marka waxaan oran karaa runtii waa bogaadinaynaa shirkadda Telesom inay magaranaysaa tallaabo noocaas oo kale ay ku dhaqaaqdo oo ay ku dhimayso magaranaysaa maaragtay waxa la yiraahdo carbon footprintkeeda macnii raadka ay kaga tagaysay kaarboonka ay magaranaysaa marka waa tallaabo ku dayasho leh. adeegsiga iyo isticmaalka habka solar systemku faa'iido caynkee ah ayuu u leeyahay oo ay ka heleen qaybaha bulshadu. anigoo Axmed Xaaji Xasan naaleeye oo degan buurtan gacan libaax shaqaalaha ka shaqeeyana kamida Telesom markii hore waxay keentay mashiino waaweyn oo habeenkii iyo maalintii isbedelay oo la istaaro markii dambena waxa loo bedelay solar systemkii wax guuxa oo gariira oo ay waadhuna ka didayso muu yeelanade waxa weeyaan system habeen iyo maalinba shaqeynayo oo dabkii cidii uga baahatana ay dabkii oo joogta ah heshay. magacaygu waa Nimco Cumar Xuseen waxaan ka mid ahay warbaahinta xoogaal badan oo ah deegaanka
haddii aan ka hadlo xaaladda maanta jirta Telesom xilliyadii hore waxay isticmaali jirtay mashiino balse maanta solarka isticmaalayaan faa'iidooyin badan baa laga hayaa waayo waxa laga yaabaa saliidahaasi inaanay jirin air pollution-ka inuu yaraaday guuxii farabadnaa dadku wax badan iska weydiinayeen iyaduna inay meesha ka baxday sidoo kale mararka qaar shidaaladii la waayi jiray ee dhibkii imaan jiray inaanay jirin oo hadda cadceedda ilaahay ina siiyay inuu isticmaalayno waa faa'iidooyinka ugu badan la soo oran kara maanta solarka waa laga helay nabaad guurka iyo xaalufka deegaanka waxa keena dhirta oo la jaro lana xaabaysto ama laga shido dhuxul iyo deegaanka oo aan laga ilaalinin wasakhda oo lagu daadiyo wax kasta oo wax u dhimaya Cabdiwahaab Maax waxa uu ka hadlayaa isticmaalka gaasta ee Telesom Group qaybta Somgas dhinaca kale maaha markii ugu horeysay ay Telesom badbaadada deegaanka ay soo gasho ama ay ku dadaasho hore waxaan u sameynay sanadkii 2008 shirkadii u horeysay ee wadanka keenta gaasta cuntada lagu kariyo taasoo badbaado u noqotay kumanaan geed oo la gubi jiray oo laga dhigi jiray dhuxul oo keeni jiray nabaad guurkuna wuxuu keenaa in roobabku yaraadaan deegaanku baaba'o xooluhuna markaa ay ku leedaan markay waayaan doogii iyo dhirtii ay daaqi jireen marka waxay muujinaysaa in Telesom ayna bilaabin hadda markay tamarta cadceedda bilowday laakiin mas'uuliyaddeeda ka saaran deegaanka iyo badbaadada deegaanku ahayd mid soo jiitamaysay tan iyo waqti hore oo ku siman waqtiyadii labada kumbartankoodii arrintaana waxaa ka markhaati kacaya waxaanu dhisnay kaydka labaad ee ugu weyn geeska Afrika waanu ka dhisnay Berbera oo lagu kaydiyo gaaska cuntada lagu kariyo taasoo muujinaysa si aanu ugu dadaalayno in markasta bulshadeenu u hesho gaas cuntada lagu karsado si ay u badbaado dhirteennii la gubayay ee dhuxusha laga dhigay waxaanu su'aal ka weydiinay isticmaalka gaastu faa'iidada ay leedahay khabiirka deegaanka ee hay'adda Cardinlight oo qiimeynaya isticmaalka gaasta iyo qiimaha ay u leedahay badbaadinta dhirta haddaynu u nimaado xagga butagaasta oo kale oo iyagu ay yihiin magaranaysaa shirkadaha ugu muhiimsan ama ugu horeeyay ee xaggan LPG-ga u wareegay taa qudheedu oo magaranaysaa maalan badbaadinaysa deegaankii halkii dadku dhuxusha ka isticmaalayeen ay markaa tamar nadiifa baa la yidhaahdaa iminka dhirteenu waxaad moodaa iminka waxa weeye dhirtii waaweyneed ee magaranaysaa maalan damasha ahayd ee maxaan ku idhaahdaa dee maaragtay waa dhammaadeen dhirta maanta dhuxusha laga soo shidaa waa dhir aad u yaryar waa tincad markaad eegto dhinaca gaasta som gaasa maad eegto runtii iyaguna waxay badbaadiyeen dhirtii bay badbaadiyeen halkii geed la shidi lahaa waxay keeneen oo ay runtii maalgeliyeen oo ay u hureen waxa weeye sidii iyaga qudhoodu ay u badbaadin lahayn deegaanka marka deegaankii ay badbaadinayaan dhirtii bay badbaadinayaan dhirtuna waa nolosheena halka geed ee yar 20 senti ilaa 30 senti inta u dhaxaysa uu yahay ballaciisu geedkaasi 4-5 qof buu siinaya oxygen-ka uu safaynaya ama neefta uu safaynaya kaarboonka ka saaraya hawada ku jirta oo u soo celinaya oxygen waxaan leeyahay shirkadda Telesom aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweynayana technology-ga cusub ay ku soo kordhisay dalka ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan ugu daydo oo cid badan ku dayato inta maanta iyagu haysa ee wax la mid ah samaysana waanu ku boorinaynaa waa soo dhaweynaynaa iyagana waxa kale oo iyaduna ka mid ah tallaabooyinka nadiifinta deegaanka ee Telesom ay qaaday waxaa jiri jiray wax scratch cards la oran jiray scratch cards kaararkaasoo markaa ma garanaysa marka lagu shubanayo because kaarku wuxuu ka samaysan yahay plastic buu ka samaysan yahay plasticgaasina waxa weeye dhibtiisu leeyahay oo waxa weeye markaa deegaankii wuu kharibaya marka dabeeto innovation hal abuur ay keeneen waa kuwa markaa u bedelay markaa in automatically aad uga shuban karto oo markaa that means waxa weeye deegaankii saasay ku badbaadiyeen Telesom Group waxay muujisay mudana in lagu daydo isticmaalka solarka gaasta la shito oo iyana meesha ka saartay dhuxushii iyo xaabaysigii iyo dhirtii la jarayay waxa kale oo ay tamar ka dhaliyeen dabaysha dabiiciga ah oo iyana aan wax dhib ah u lahayn dadka duunyada xayawaanka iyo duurjoogta intaba